وعن او وناكسن دا وغيالي دلهان تيم با اكو صو دوالة وركا في ديمي شكال تي في وركا وحايدين لسعود سيني سانيقو فتحي محمد حسن قد بدا وركان يدن كوكو هاي نكو دو بودور كرون وحا كميدا إلا أفر قفا ياكو دي متاي سقال كلانا ويكو دا وعمين قرح بابور وساكا كدعي مقالة بار ديري قبل كدو وزيركا كلوميسيق حكومة فدرالك الصوماليا ايا شيغي إدمالينتي لبا إلا 3 مليون او دولار لغا دعا بداها دالك الصوماليا إنك بدن بقل قفا ياكو دي متاي دوفان كدو فتاي ودمدا ملاوي إيا موزمبيق kuwaasi waxay ahaayeen qodobada ugu door karoona warkeena fiidnimo haatan ku soo dhawaada qodobadaas iyo qodob kale oo faahfaahsan marka la isku soo noqod wanaagsan aan ku bilaabe ilaa 4 qof ayaa ku dhimatay 9 kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax baabuur oo saaka ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo dhanka kale dowlad goboleedka Jubaland ayaa ka warbixisay qasaaraha qaraxaasi wasiirka amniga oo warbaahinta la hadlay ayaa yiri qaraxyadii ay ku weerareen qawaarigta degmada Baardheere ayna dhibaatada ugu geysteen dadka rayidka ah iyo dhismayaasha dadweynaha ayagoon u kala aabayelin oo caadana u yeeshay inay mar walba dhibaateeyaan dadka Soomaaliyeed naftooda iyo hantidooda dadka dhibaatadaas ay ku dhacday oo qaraxyada saaka ay ku waabaristeen dadkii dhinteena Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha u raxmado jannada firdowsana Allah geeyo dadka dhaawacan dhaawacana Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha noo caafiyo qodobkaas tacsida oo u tacsiyeenayno dhibaatada dadkeena gaartay oo qawaarishta ay gaarsiyeen saaka kula soo kalaheen qaraxa degmada Baardheere aynu ku xujiyeen haddana inay hoobiyaal ku garaacaan dadka aynu u kala aabiyeelin waxaan rajaynaynaa insha allahu in ay eedi doonaan dadka Soomaaliyeed dhibka ay had iyo jeer u geystaan iyo hantidooda iyo naftooda ay mar walba dhibaatada u geystaan oo ay xalaalaysteen insha allahu waxaan rajaynaynaa inay eedi doonaan qodobka tacsiid haddaan intaa uga gudbo qodobka labaad shirkii amniga dowlad goboleedka Jubaland ayaa saaka noo qabsoomay iyadoo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan waxaa lagu soo qaaday shirka qodobka koowaad in la sii wado dagaalada lagula jiro khawaarijta iyada oo la kaashanayo ciidamada aan saaxiibada nahay ama ha noqdeen kuwa Actimis ama ha noqdeen kuwa kale na caawiyo laba in la sii adkeeyo meelaha laga qabtay khawaarijta difaacyadooda in la sii adkeeyo isla mar ahaantaana goobo cusub la sii fidiyo weerarka waxaa kaloo la isku afgartay in la xaqiijiyo goobaha laga qabtay laga qabto khawaarijta in la xaqiijiyo difaacooda isla mar ahaantaasna gacmo waxtar ah loo fidiyo dadka meelaha ayaga ku nool oo la gaarsiiyo sida samafalka oo kale caafimaadka iyo wixii la heli kara iyo maxaan ku idhaahdaa biyo hadday tahay hadday caafimaad tahay hadday cunto tahay iyo haddii ayaga laftooda sidii maxaan ku idhaahdaa loo xaqiijin lahaa amnigooda sababtu waxa weeyo dadku mar walba meelaha khawaarijta laga qabto waxay ka qaxaan magaalooyinka taas oo ay mar walba ka baqayaan in maxaan ku idhaahdaa meeshaas la qabtay ayagu dib ay ugu soo noqdaan marka waxaan rajaynaynaa goobaha laga qabto khawaarijta dibna looga soo noqon ma waana la joogayaa dadkuna maxaan ku idhaahdaa way ku sugnaanayaan wixii samafal ana
ولو جينيا example هذا كسوق هذا جناع عبد الله أكله وكسوقين هادتك حولها ويك عبيان أيضا كوي كسوقين هين وحفلة يا نفك جيلة وعبها يا عيلك كعبها يو وحلقة قادي جري شنو يطبعن كون أو سوماليا نفك الله وحلقة قادي جري طبعن كون أو سوماليا نفك أرجعنا شن كون مانتي دت كنا حولها وتو وحيكو عبان بلاش أيجو أبن جودنا للإعلان هاي. وزير كالوميسي حكومة فدرالك الصومالية أي شيء إن مالنتي لبا إلا 6 مليون أو دولار لغا دعا بدها دالك الصومالية. استيميشن أنو سماني دوان أو أول لما يسترنين مالنتي لبا مليون إلا 6 مليون أو دولار أي لغا دعا بدها أندلون هاي خيرات كان لاغاتا. كان مانتا أنو هاي نو أو أن هرتينا كارين حكومي هاي أفري طبعاً أتوب iyo 100 iyo 60 iyo 2 qodob taa macnaheedu ay tahay baahida intu leeyahay baahida loo qabo in maxay ahayto wax weyn laga bedelo shuruucdeena ku saabsan kheyraadka aynu leenahay maxay yelay hadii uu damacnaa dhoofino maanta kaloon waxa lagu oranayaa kambani ka soo la macaamileyso sharciga dalka kaloonkii keen waa inuu markaa noqdaa sharci casri ah luqadiisa la fahmi karo koob iyo danaha Soomaalida ay leedahay ka hortagayo dalkayga si qaldan wax loo qaato waad ku arki doontaan shaqaan gudiisa xeerarka iyo shuruucda iyo ganaaxa lagu qaadayo cid ku xadgudubto hantida Soomaali ay leedahay waxaan ku soo nahay estimation aanu sameeyay dhawaan oo aan wali dhameystirnayn maalintii 2 milyan ilaa 3 milyan oo dollar ayaa laga dhacaa badaha aan leenahay kheyraadkan la qaata waa maalintii waa suuragal in nabaga intaa ka bato daraasadda weli waan wadnaa marka sharciyan wuxuu ilaalin doonaa badeena wuxuu ilaalin doonaa kaluunka aan leenahay wuxuu ilaalin doonaa noocyada kaluunka dabar go'ayo iyo kheyraadka aan loo baahnay in dabada loo dhoofiyo wuxuu jaani siin doonaa dadka Soomaaliyeed ee localka ah waxa ag doontaan waxa loo xadiday Soomaalida laga bilaabo zero oo xeebta ah ilaa 24 nautical mile oo meesha ugu habboon oo dadku ay ka heli karaan kaluunka ah. Dawladdu waxay ka bixin kartaa ruqsado qalaad wixii ka shisheeya intaa waad gudaha ka doontaa. Arrimahaas oo taagan ayaa sababay mudanayaal imar weyn in isbeddel lagu sameeyo lagana shaqeeyo sharciyadii hore u jiray oo ama kuwii bilowga ahaa ama kuwii dhexe ama mid ka dhamaanta joogo. In ka badan 100 qof ayaa ku dhimatay duufaan ku dhufatay wadamada Malawi iyo Mozambique Cali Sheikh Ibrahim ayaa qodobkaasi inoo faahfaahinayo In ka badan 100 qof ayaa ku dhimatay dalalka Malawi iyo Mozambique kadib markii ay ku dhufteen dabeylo xoogan iyo roob mahiigaan ah Malawi ayuu qasaaraha ugu badan ka dhacay iyadoo ay dhimashadu gaartay 99 qof kadib markii dhoobo soo rogmatay habeen hore ay qaadeen guryihii iyo dadkii hurdayay 134 qof oo kale ayaa ku dhaawacmay 16 kalena waa la la'yahay waxaan filaynaa in tiradu ay kor u kacdo Charles Kalembo oo ah gudoomiyaha waaxda maaraynta masiibooyinka ayaa sidaas yiri sidoo kale dalka Mozambique ee dariska la ah ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhimatay 14 kalena waa ay ku dhaawacmeen duufaanta ayaa saameyn badan ku haysa dalka Malawi oo ah wadan la daala dhacay daacuunkii ugu dhimashada badnaa taariikhda kaas oo dilay in ka badan 1600 oo qof tan iyo sanadkii hore 10,000 oo guri ayay waxyeelo soo gaartay qaramada midoobay waxa ay sheegtay in ka badan nus milyan qof ay wajihi karaan masiibo bini'aadanimo Madaxweyne Lazarus Chakwera ayaa ku dhawaaqay xaalad masiiba ah oo ka jirta gobolka Koonfureed ee dalkaasi. Dawladdu waxay ka jawaabaysaa dhibaatada iyadoo codsanaysa gargaar gudaha iyo dibadda ah oo loogu talagalay qoysaska ay dhibaatadu saameysay ayaa lagu yiri war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Iskoolada ku yaala 10 degmo oo Koonfurta ah ayaa xirnaan doono ilaa iyo 4-da iyadoo roobab iyo dabeylo hor leh laga filayo Koonfurta waddankaasi. Wakaaladda tamarta ayaa sidoo kale ka digtay in korontadu ay noqon doonto mid aan deganayn maadaama ay tahay in si ku meel gaar ah loo xiro saldhigyada tamarta biyaha
si looga hortago in biyaha dhoobada ah ay waxyeelo u geystaan marwaaxadaha. Dadka degan magaalada Chelebwe ee koonfurta Malawi ayaa isticmaalaya badeello iyaga oo rajaynaya in ay helaan dad ka badbaaday roobabkii dabeylaha watay. Samatabixiyaasha dowladda ayaa ka soo daahay goobta, ayuu yiri mid ka mid ah dadka deegaanka oo diiday in magaciisa la sheego isaga oo gacan ka geysanayay gurmadka. Golaha wakiilada Soomaaliland ayaa meel mariyay wax ka beddelka xeerka macdanta Soomaaliland. Sagal Maxamuud ayaa warbixintaasi magaalada Hargeysa inooga soo dirtay. فدي مانتا غلاها وكيلة سومالان وشر قدومين اي قدومية كحيان كوبا دي غلاهاسي سيد ميرا فارح جيري ايام بضان اياش غلاهاسي وحا عدق عانتا كمي المريين وحكا بدل كحير كان معدن تا سومالان كاسو كاسو قدبي بضان اياش غلاها قورتي دا واغن قدوميوها ريماهاسي كهدليا وحانا هذي لدي سكميدها بضان ايال حير كدبو ايقست وحكا بدل كحير كان معدن تا حير لنبر بغول اسلاج لباطن لبيا لباطن هر كم عدنتا تمرد الصومالي الآن وها كوبان قدر كوبات إلى قدر كبغولي اللي هي فرتن سيلوك العذيري مدنياش وقولي عن تاعي أنت سكدي مدنياش قلها وكل الصومالي الآن يا عدق عن تاعي أحكم يا المريي هر كم عدنتا الصومالي الآن وحنا هر كاسي أقلاضي أفريا فرتن مدنيا وكان قدومك حين كوبات قلها وكل ذا مدن السعيد مرة فرح جيري وكل واقية نتيجة قدبك بغولي كوبادلا بغولي اللحية فرطن حيركي معدنة غرنك ستبريد سومالي لان حير لبر بغول إسلاج لباطن لبيا لباطن وحاو قلادي لبيا فرطن مضاني أفر مضانا كاموسي أفر فرطن مضانا وقلادي لبا مضانا كاموسي قدومين موعودين حيرك معدنة غرنك حير لبر بغول إسلاج لباطن لبيا لباطن سلاسو كوان صحي ولي وحاسي التوصة نوغة داوانيسان تليفشن كشكال تيفي سنتر كيس مامول كمكويني دان مانزو ايا وزير كي هوري اي وزارة داريمها قدها اي دالكني كينيا دكتر فريد ماتيانج وصو تشيدي انو محكمة دقيو دعوات كدناها دولة دادحي سنتر كيس مامول كمكويني دان مانزو ايا وزير كي هوري اي وزارة دا اريمها قدها دكتر فريد ماتيانج وصو تشيدي انو محكمة دا جيو دعوات كدنها دولة دا دحي وحا او مانزو كدو ديا ان واحدة دنبي باريست اي دي سي ايدا اي ماتيانج اولا معامي شي قابان وناك سنين حلي او ساك او الرمي اي تلفشن كمحالي اه اي سيتيزين ايو سنتر كمكويني حسي اني قصب تهي ان لايسكو لحساب abtamo adeegsiga qaldan ee booliska matiyanga ayaa loo haystay inuu horantii bishii hore sheegay ilaamaha amaanka ee hawlgalka fuliyeen hoygiisa xaafada Karen ee magaalada Nairobi taasoo lagu tilmaamay been abuur waxa maalmo ka hor looga yeeray xarunta dhexe ee waaxda dambi baarista si uu u qoro fariin balse agaasimaha waaxda dacwad oo gida dalka Nurdin Haaji ayaa amar ku bixiyay in DCI da ay xirto gal dacwadeedka tiyangi maadaama aan lahayn cadeymo wax ku ool ah oo kiiskan loo cugsan karo waa hagaag daawadayaal qodobkaasi ayuu ahaa qodobkii u dambeeyay warkeena fiidnimo oo aad si toos ah kala socoteen telefishinka Shakaal TV intaan ku kulmi doono warkan warka xigo waxaan idin kaga tageynaa sidaasi nabadgelyo.